marlabaadkan waxaan u ducaynayaa ardayda wax baratay maanta halkan lagula farxayo oo aan leeyahay waxa baratay wixii ugu muhiimsanaa runtii noloshiina aan ku maarayn lahaydeen waxa barateen wixii ugu mudnaayay runtii noloshiina mustaqbalka inta dambe aan ku maarayn lahaydeen sida la tilmaamayna dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta qaybta barateen farsamada gacanta Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo saacadaada laga dhirga cilmi meel kale laga soo waariday jaamacado fikrado kala sita sida bariiska loogu cuno garan meeyay inagu waxaan garanaynaa waxa barateen waxaana marxaatiya cid kasta oo iskuulka soo martay ama iskuulada kale farsamada ka baxday inaanay shaqo waayin waa ogtihiinoo ardaydii iskuulada kale ka baxayanba jaamacadaha dalka ka soo baxay 80-90 wax ku dhow bila amal balada halkan marka iskuulka farsamada ayada lagu baro dhowrka bilood ama sanadba reerkii waa faacaysan noloshaadina waa dabaraysa taasaan ugu ducaynaynaa waxa kale oo aan doonayaa ducada raaciyo asaasaha iskuulka Mr. Maxamed oo isagana uu hambalyeeyo halabuurka iyo kartida iyo aqoonta uu soo bandhigay ummadiisa uu waxaan ku leeyahay wax ku barayo noloshiisina marka koowaad maareeyay imakana uu noloshii kale biyaada kale magaalada uu isagana wax barayo cilmigiisa gudbinaya isagana wax leenahay aad iyo aad baad ugu maadsantahay kullu wax badan baa ka guuxeen ka wadaga aan arkay saaxiib baa la ahay oo dhowr xafladood uu leeyahay baan imido waan yar laakiin wax badan baa ka guuxaya wuxuu baahan in la dhiirigeliyo waa dhiirigelinayna wax kasta madal laga ma sheego fagaara kastana wax kasta lagu furfuro garab kasta uu baahan yahay uga baahan yahay dawladda oo sabab la garab istaagina taasi waa mid xafladooda kulli iska ahayd subaxina shaqadu badan tahay ma jeclin hadalka sii dheereeyo odayaasha halkan ka hadlay ee farsamo gacmeed lagu wada waaniyay ardayda waa la qabaa intii waanada ilaahdeen nagayana waxa leeyahay haddii fursad hore ku dhaaftay markuu iskuulka dib u soo galay oo iska baro farsamo gacmeed